xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah kala fadhiyadoodii caadiga ahaa maanta ku yeeshay xarunta fiilka Hargeysa Muqdisho ayaa waxa la horgeeyay mooshin ka dhana hay'adda beeraha Soomaaliyeed oo ay soo gudbiyeen 12 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ugu horeen fadhiga ayaa waxa xildhibaanada ka hor aqriyay mooshinka ka dhanka ah hay'adda beeraha Soomaaliyeed xildhibaan Maxamed Aadan Canooy oo ka mid ah xildhibaanada soo gudbiyay mooshinka una faahfaahiyay golaha ujeedka ay mooshinka kaga keeneen hay'addaas oo markii hore uu dhisay xukuumaddii uu hoggaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo jeedin ku darid ajendaha fadhiga maanta. Mudane guddoomiye sida ku cad qodobka 74 farqadiisa 3aad xarafka ah waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa mooshin wax ka bedelid ajendaha fadhiga golaha shacabka ama ku daris. Mudane guddoomiye innaga oo tixgelinayna muhiimadda ay shuruucda maanta ajendaha ku jirta iyo dhismaha hay'adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee SARS oo loogu talagalay in ay ku shaqeyso shuruucdan uu leeyahay beeraleyda Soomaaliyeed waxaanu guddoonka baarlamaanka ka codsanaynaa in ajendaha fadhigan lagu soo daro in la qaybiyo sharciga dhismaha hay'adda SARS. Sababeynta codsiga qaraarkii baarlamaanku gaadhay 14 Sebtembar 2024 ma quseeyo dhismaha hay'adda SARS ee loogu talagalay inay maamusho sharciyeynta iyo kontroolka sumaha bacriminta iyo daaweynta beeraha Soomaaliyeed sababtoo ah SARS waxay ahayd hay'ad dhisan oo uu ansixiyay baarlamaankii 10aad Noveembar 2020 isla markaana uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 31 Diseembar 2020 waxaana keenay in dib loo soo celiyo baarlamaankii 11aad si loo waafajiyo habraaca wada shaqeynta labada gole ee loogu gudbiyay aqalka sare oo aan hay'adda SARS la marinin 2020. Waxaa halkan ku lifaaqan go'aankii baarlamaankii 10aad. Labo, dhinaca budgetka hay'adda SARS uma baahno shaqaale cusub waayo waxay leedahay shaqaale joogto ah oo loo qaatay sanadkii 2021. Sidoo kalena waxay soo saaraysaa dhaqaale ku filan oo ay shaqadeeda ku gudan karto. Waxaa halkan ku lifaaqan saadaalinta budgetka ay hay'adda sanadkii soo saari karto. Saddex, hay'adda SARS waxay ballan qaad ka haysataa deeqbixiyaal caalami ah oo ka taageeraya dhismaha kaabayaasha sida sheybaarada iyo xafiisyada taasoo ku xidhan ansixinta golaha shacabka. Afar, dhismaha hay'adda SARS waxay muhiim u tahay kobcinta wax soo saarka beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed oo qaar badan oo ka mid ahay ka carareen beerahoodii oo ay galeen xeryo qaxooti wadamada diriska ah iyo barakacyaasha dalka gudihiisa kadib markii ay la kulmeen duruufo adag. Intaasi kadib guddoonka golaha shacabka oo garwadeen uu ka ahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ka codsaday in cod loo qaado in uu hirgalo mooshinkaasi ugu dambeenna natiijada ku dhawaaqay. Aamus hal qof aamusay afar labaana diiday 188 ma ogolaadeen sidaa daraaddeed waa ansax ajendaha lagu darayaa idinku aad u mahadsan ajendaha noo ansaxaya marka aad iyo aad u mahadsan tihiin ajendahana waa ansax hawsheena bilaabana marka idinku aad u mahadsan. Cabdiqaadir Maxamed, CBA Muqdisho.